مدحوينها سومالان أي قار كمدا قليس وسير رضا حلكي كاقاضي سوغو مقا عابي وسير رؤي وسير كوحيغا نعصب وريك غورد ويد كسو بحدي مدحتو يدا وريك تدا وحلقو الشاقي إن مدحوينها سومالان موسى بيح عبدي ومان تواي تاريخ نطاي طبان كد بيش الصدحات سنت كاللبادة كونية أفري اللباتن وريك توي مدحوينة حلكي كاقاضي سلامر كانو كسمي مقا عابد يسكوبيد الكسمي qaar kamida xubnaha golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland marka wasiirka laga qaaday xilka waxa weey maanta ujeedada xilka qaaday saleeban Cawad Cali Bukhari oo ahaa wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ayaa xilki laga qaaday waxana qoraalka lagu yiri sida la socotaan xilka qaranka ay dabciigiisa tahay inuu meerta noqdo oo hadba loo yigmado cidii hanan karta sidaas darteed waxaan gartay in laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay tabankii bishii saddexaad xilka in laga qaado isla markaana ay hore xilkaasi uu hore u hayay waxaan kaaga mahadcelinayaa muddadii aad haysay xilka qaranka ayaa lagu yiri qoraalkaasi madaxtooyada ka soo baxay sidoo kale waxa xilalka loo magacaabay isla markaana madaxtooyadu ay sheegtay in xilal loo magacaabay wasiirka in Rabi Cabdi Maxamed Rabi Cabdi Maxamed Maxamuud laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Jamhuuriyadda Soomaaliland isla markaana uu xilki wasiir Bukhari oo xilkaasi madaxtooyadu ay ka qaadeen madaxweynuhu goor dhaweed ka qaaday la sheegay inuu bedelayo sidoo kale Maxamuud Warsame Jaamac Cali laga bilaabo taariikhda maanta inuu ahaado wasiirka wasaaradda kalluumeysiga isla markaana iyo horumarinta xeebaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdi Nasir Aydiid Maxamed Faarax isagana in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir ku xigeenka wasaaradda horumarinta beeraha in Faisal Maxamuud Saciid Cabdulle laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir ku xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo in Muuse Ibraahim Yuusuf Salaf laga bilaabo taariikhda maanta waxaa wasiir ku xigeenka wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka ee Jamhuuriyadda Soomaaliland sida lagu sheegay qoraalka madaxtooyada ka soo baxay waxa xusid mudan in madaxweynaha Soomaaliland uu xilki ka qaaday wasiir saleeban Cawad Bukhari oo ahaa wasiirki gaadiidka xilkiisina lagu bedelay Rabi Cabdi Maxamed Maxamuud oo xilkaasi uu madaxweynuhu magacaabay Maxamuud Warsame Jaamac oo ahaa wasiir ku xigeenna waxaa si buuxda loogu dalacsiiyay wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo horumarinta xeebaha Cabdi Nasir Aydiid Maxamed Faarax isaga waxaa laga dhigay wasiir ku xigeenka wasaaradda horumarinta beeraha sidoo kale waxaa xusid mudan in Muuse Ibraahim Yuusuf Salaf oo isaga laftiisu ahaa wasiir ku xigeen ee wasaaradda ganacsiga iminka loo soo wareejiyey wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka waa wareegtadii ugu dambeysay ee ka soo baxday madaxtooyada Soomaaliland isla markaana xil ka qaadis iyo magacaabidii isku bedel lagu sameeyey qaar ka mid ah golaha wasiirada iyo wasiir ku xigeenada wixii warbixino iyo faahfaahin ka soo kordha halkan kala socmaad